xildhibaan Yuusuf Ibraahin Afrax oo ka mid ah baarlamaanka 10aad haddana ah musharax u taagan kursiga hadda uu ku matalo beeshiisa ee xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Xildhibaanka ayaa soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb qaatay dadweyne aad u badan, haweenka degmada Jowhar, dhallinyaro, odayaasha dhaqanka degmada Jowhar, kooxda hidaha iyo dhaqanka barbaarta Gaashaaman. Xildhibaanka ayaa soo dhaweyn kadib waxaa loo soo galbiyey hoy looga diyaariyey gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefo oo goobta ka hadashay ayaa soo dhaweyn u sameeyay xildhibaanka ahna musharax u taagan kursigan iyadoona guul u rajaysay inuu ka gaaro tartanka doorashada kursigan ee hadda uu ku matalo mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Hirshabeelle. Maanta waxaan soo dhaweynay xildhibaan Yuusuf Kabaale. Waxaa u jeedaa bulshada qaybaheeda kala duwan sida ay u soo baxeen hamuunta iyo u qabaan jacaylka reer bulshada degmada Jowhar. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow deegaanka caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, deegaankaaga waa deegaan doorashadaadi waaye. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 100 qofood inay ku sii doonaan codka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ku rajaynaynaa guul waad arkaysaa bulshada xiisaha iyo jacaylka ay ku qabaan iyo sida lagu soo dhaweeyey. Waana rajaynayaa inaad ku soo laabato haddii Ilaahay idmo. Soo dhawow. Xildhibaan Yuusuf Ibraahin Afrax oo hadalo ka jeediyay madasha ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursigan hadda uu ku matalo beeshiisa, waxaana uu rajeeyay musharaxiinta kale ee kursigan kula tartamaya in kursigan doorashadiisu ay noqon doonto mid ay u wada siman yihiin. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee igu soo dhaweeyday meeshan oo maanta dhan dabaysha iyo qoraxda iyo wax walba uu dhacayeen daraaday ayaan talaanta labaad siinayaa insha allah haduu ilaahay yidhaahdo. Marka Hirshabeelle waa deegaan doorashadaai madaxdeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaybaheeda kala duwan labada gole madaxweynaha gudoonka baarlamaanka intana waa salaamaya haduu ilaahay yidhaahdo. Meeshaan waxaan u nimid kursiga deegaan doorashada oo aan leenahay waa kursi ka dhexeeya beel weyn oo aan rajaynayna insha allahu si oo sharaf iyo waraag ku jira inay ugu tartami doonaan qofkii alla u qorana aan rajayn inay kusoo baxdo. Ani hadday naqato hore ugu fadhiyey, hadday mid kaleoo ilaale kursiga walaal naqato inta waxaan waa lagu hambalyi doonaa insha allah haduu ilaahay yidhaahdo. Laakiin aniga waxaan diyaar u ahay kursiga aan hore ku fadhiya haddana inaan ku tartamo ragga kale ila midana kursi furan noqon doona ma noqon doono kursida kuraasta la xiro oo la sheegi jiray ma noqon doono kursi furan oo dadka ka uu ka dhexeeyo ku tartame ayuu noqon doona. Cidi diyaar u ah ciddaan diyaar u ahayn hal kursi waaye oo rajab uga jirin iyadan hadda la soo qasbaa imaada laba, laakiin waa kursi furan insha allah haduu ilaahay yidhaahdo. Cidi rajab uga jirtay inay timaadana waa rajaynaynaa. Cabdiraxmaan Cali Diire iyo Cabdiraxmaan Midaaye, Star TV, magaalada Jowhar. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.